أوي مينا وأرسنينا إن شاء الله تعالى تامع كذي أرجع جلسة سومالي لان هم اسكو مقا عوضي SNM ايد الشي أوي مينا وان أرسنينا هدي لها إذن ككردقو وحان نورانا يا قمو يدا إقوي سي يلكها قومي دبين تايدا قلبي قيقا مروغيسن إيو قوانتا إقو تالا ويقبو بدونان مركان قاتو ديمها يه قصد قيقو وإن المرلو قومم كورغو جامع كذي ان فاهفاهين وما باهرا وابوان كي سوماليا دي اللي وذي يقاني لكن انا وحان اوران لها حدان هلقن كليا كو قاب صدو وحو بر اسبدل او يهي هلقن كي سعودي وحو اللي بك علين او يهي هاوشي انو سعودي اهد انا ديگان كا كحرينو مامل كا سومالي لان ارقق حسدا انت سورا عيقيو سور خيقا اراكتيو انت صحي تجيني هوري الى سعوتيو انت سود كوغاري سوغانتا مغاشيو انت صوف كرالي بادياها كوسوغان ايو انت سرع بيرتي وحصو سار كبارطبا سلام بان اديرايا ايو صعبا فرانا جامع كذي وحور ربي وقل انتي أوشي سيبا سعودة هل كان كي سيبا سعودة عندي جامع كذي يا هل كان كتش علي أثارتي سي يوحان نول همي جيسي إنا لله وإنا إليه راجعون هدي الله كده قو إن واجو مركو هبينك هم مذوية هو واجو دلع يسوق دوية سي عدرت دت كرير كي إس إس سي خاتمه أريد وحيو كرني ليس أتكيسي إسكو كلسوني iye inay ku sii adkaadaan inay yoolki gaaraan waxaan oran lahaa umada SSC meel ay joogtaan hadii yar garowdo ka maamul ahaan anagu shaqooyinkii ugu dambeeyay hawlii ugu dambeeyay baan wadnaa anaga iyo saraakiisha ciidanka shaqadi way socotaa wax degdeg ah iyo nama insha Allah hadreemina guusha uun baa ina qancisay natiijada idan kilaan waxaan idinku bishaareynayaa in jaamaca jaaca kadiye buugiisi insha Allah xafladiisa ugu horeysa iyo taariikhda uu qoray ee uu ka tagay dardaaranka in go'jacada lagu qaban doono waa inuu hadalay Cabdikariin waad maqleysaa hadalka Cabdikariin iyo waaska ugu dambeeyay ku ximilaysay anuu waxba idin oran maayo waxa Allah wax idin oranaya ma jirto ama tinna ma jirto hadii lagu amray horaa lagu amray horaa lagu amray abanna mayno niman calool jilicsan oo baqayna ma nihin laakiin anuu waxaan idinku bishaareynayaa in jaamaca jaaca kadiye buugiisi insha Allah xafladiisa ugu horeysa iyo taariikhda uu qoray ee uu ka tagay dardaaranka in go'jacada lagu qaban doono dadku haddeer umbay gabeedisa xasuustaan wuxuu ka mid ahaan jiray halgamayaashii 77 ciidamadii Soomaaliya ayuu ka mid ahaa gabeedisi waxaan ka xasuusanahay wiil yar baan ahaa markii aan ku garaacsaday isaga oo ku jira difaaca dalka Soomaaliyeed waxaan ka xasuusnahay xabadaba inaan ka baqin xabashka iyo sheega xaq iyaga inaanan ka harin xabashka iyo sheega waan ka xasuusnahay horaa looga mahmaahayo gurayo waahadi nin hunguri usoo dhoofay waa inuu nin hunguri usoo dhoofay waa inuu hungoobay waa inuu halaagmay hoobay hilay hilowle waa inaan ku heesna tacsida abwaankeenii weynaa ee Soomaaliyeed baan maanta halkan ku aasanna ee shalay galab gacan ku dhiigle ina biixi iyo maleeshiyaadkiisa la soconooda jooga ay madfaca ku dileen waan halkan uga tacsiyeena abwaankay naga baxay ee Soomaaliyeed ee gacanta ka xaq daran ee laascaanad ku dhaxdishay runtii waxa weeyaan wax badan ba laga yiri hadal kaliyana uu uma baahna lagagana samri maayo noqonna maayo raggii horo kale in ciidda inta lagu aaso maalmo la hadal hayo la iska ilaaw runtii waynu ku ceebaysanahay wartolo waxa ayaan leegan maalin walbaba waxa weeyaan birmageedadeenii in halkaa lagu aaso oo inta maalmo tacsiil la dir haddana dib la iskaga fariisto tan iyaysan noqon faamax kadii waxa kaliya aynu ku ilaawi karnaa nimankaasoo go'jacada aynu ka saarno runtii waxaan ilaahay uga xamdeeyaa inuu jaamac kadii ilaahay ku soo sameeyay noloshiisa oo isagu mar ka noqday markhaatina ka noqday wixii uu kala dardaarmayay tolkiisa iyo deegaankiisa inuu maanta ilaahay tolkiisa oo israacay
oo midoobay oo sameystay hoggaan cod xalaal ku sameystay inuu goobjo ka ahaa taasina ilaahay uga xamdeeyaa inuu ilaahay jaamac kadii nolosha ku soo gaarsiiyay oo maanta ku dhintay xornimo oo maanta ku dhintay proud inuu yahay gacan ka qadar inay dashay ilaahay maxuu ku xaq ugu barayna jannada firdowsa inuu ilaahay ka waraabiyo isaga inta kale lagu xasuuqay badaa laascaanood sida odayaasha hore isteegeena abaala maanta aan taaganahay magaalada Gambara oo badan way dhici doonaan Hargeysa ilaa isugu yimaado iyo Burco iyo meelahaas dhawaaxigaas insha Allah biidna kari waxaan leenahay Soomaalidu waxay ku mahmahdaa nabar aad ogtay waxba kuma yeelo jaamac kadiye iyo kuwa ka lamid ah iyo kuwa la darajay inay dhintaan talagalkeena ahaa waa ku talagalay waana dhiman doonaan isagoo xor ah oo ku dhex xaragoonaya baawurkiisa wata weerar fulaynimo ah oo meel fog laga soo tuuray oo hoobiye ah oo dadka baqaya waxay adeegsadaan ah malakumowdki uun baa ku aadiyay laakiin isagoo xor ah oo wuxuu ujeedadiisii gaaray oo baawurkiisa magaalada ku dhex wata ayuu haleelay taas waxa weeye guushii uu isagu doonayay waa gaaray allah ha u naxariisto waxaan leenahay sida gar cabdikariin sheegay isaagan mayno nimanka adduunka hadda waxaa la yidhaahdaa waa la qariya colaadaha iyo ciidamada ka hadla waxa qarsoonni ma jiraan isagaa og door meeshu aadayo isagaa og meeshu aadayo waa la gelayaa waxa weeye sidii la sheegayna haddii ay dhaqankii dhaafi waayeen oo abwaaniintii iyo birimagadadii dhaafi waayeen oo dumarkii iyo caruurtii dhaafi waayeen innaguna sidii aynu gobonnimadeennu qaqabanayna inaynu sii dayna u samayn mayno waxa weeye waa kaar goosanayna dhagahan soo qabanayna dhagahan soo qabanayna jawaabtana way arkayeen insha allah waxaan leenahay oo imayna waynu arkayna asalaamu calaykum ifka intan ku sugane saamuhu jiraan iyo naftu goortay socotee ilka layna seexsabaan danise ta weeye saldhigeenni waa kano sankaan uga daloola soomaalinimada sawdkan aqaana soomaali weeyo sinjiga iga dhalashadu soomaali weeyo samayska iga aadane soomaali weeyo ruuxaan salaama soomaali weeyo sid waxaan la quutaa soomaali weeyo saaxiib waxaan nahay soomaali weeyo gogoshaan ku seexdaa soomaali weeyo agta meeshan saara soomaali weeyo jirka meesha laysara soomaali weeyo ma ogoli safaadkiyo kala soo cidooda.